waxa isaga la socday dad badan markaas u jeestay oo wuxuu ku yidhi hadii qof iimaado oo aanu nicin aabihiis iyo hooyadiis iyo afadiisa iyo caruurtiisa iyo walaalihiis xataa naftiisana xir ima ahaan karo ku alla kii aan isku talaabtiisa soo qaadan oo aan iga daba iman xir ima ahaan karo waayo midkiina doonaya inuu noobiyada dhiso oo aan kolkii hore fadhiisan inuu xisaabo intay ku kacayso inuu ogaado inuu haysto wax uu ku dhammeeyo in kale waaba intaasoo markuu aasaaska dhigo oo uu dhammayn kari waayo kuwa eegaya oo dhammu ay bilaabaan inay ku qoslaan iyagoo leh ninkan wuxuu bilaabay inuu wax dhiso waana dhammayn kari waayey ama boqorkee u tegayay inuu boqor kale dagaal u baxo isagoo aan kolkii hore fadhiisan oo tashan inuu 10,000 kala hortegi karo kan 20,000 ula imanayaa ama haddii kale intuu kan kale weli fog yahay ayuu ergo soo diraa oo wuxuu weydiistaa wax lagu heshiiyo sidaa darteed midkiin walba oo aan ka tegin wuxuu leeyahay oo dhan xar ima ahaan karo haddaba cusbadu waa wanaagsan tahay laakiin haddii cusbadu dhadhan beesho maxaa lagu cusbeenayaa uma ay wanaagsana dhulka ama meeshii digada waase la tuuraa kandhega wax lagu maqlo lahu ha maqlo